tani waa sheekada kalkaaliye hore iyo ilaaliyihii jeelka oo kulankiisii ugu horreeyey ee AFCON goolka dhaliyey. Sheekada Dennis Omedi waa mid xiiso leh oo muujinaysa in mar kasta ay suuragal tahay in la gaaro guul, xitaa haddii aad dib u bilowdo. Dennis Omedi 6 sano gudahood ayay noloshiisii isku beddeshay. Waxa uu ahaa ciyaaryahan qayb ka mid ah waqtigiisa ama part-time ahaan u ciyaari jiray kubadda cagta, waayo waxa uu isku dheelitirayay waqtigiisa oo uu doonayay inuu shahaado ka qaato kalkaaliyanimo iyo shaqadiisa waardiyaha xabsiga. Balse taas hadda waxay isku beddeshay inuu noqday xiddig caan ka ah qaaradda Afrika. Xiddigga aan maanta sheekadiisa hayno waa Dennis Omedi oo dunida ku soo biiray 13 Juun sanadkii 1994. Waa ciyaaryahan xirfadle ah oo u dhashay dalka Uganda, haddana waxa uu weerarka uga ciyaaraa kooxda APR ee ka ciyaarta horyaalka dalka Rwanda ee Rwanda Premier League iyo xulka qaranka Uganda. Sanadku waa 2019. Nolosha Dennis Omedi waxay u dhaxaysay waxbarasho, shaqooyin kala duwan iyo rajo uu si hoose u qarsanayay oo kubadda cagta ah. Waxa uu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta u ciyaara part-time ahaan, isagoo baranayay diblooma kalkaaliyanimo, isla markaana markii dambe ku shaqeeyey ilaaliye xabsi. Wuxuu raadinayay nolol xasiloon, isagoo weliba daba ordayay riyadiisa kubadeed oo u muuqatay mid sii fogaanaysa. Ciyaarista kubadda cagta ma ahayn mid la hubay inuu heer xirfadlanimo ka gaari doono Omedi. Kubadda cagtu waxay ahayd mid uu ciyaaro kaliya fiidkii iyo maalmaha uu fasaxa leeyahay sida Sabtida iyo Axadda, balse waxay ahayd rajo uu naawilayay inuu noqon doono xirfadle. 6 sano kadib, sheekadu si lama filaan ah ayay isku beddeshay. Isagoo 31 sano jir ah, Omedi waxa uu markii ugu horreysay cagta saaray masraxa koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON, isagoo xiran maaliyadda xulkiisa qaranka Uganda. Kulankii ay wajaheen Tunisia oo ka mid ah xulalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika ayuu ka dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee AFCON, inkastoo kulanku uu ku soo dhammaaday guuldaro 3-gool ah oo qarankiisa lagu dubtay. Haddana goolkaasi waxa uu noqday daqiiqad taariikhi ah oo uu magaciisa ku xardhay sheekada tartanka qaramada Afrika ee qaranka Uganda. Goolkaasi ma ahayn keliya tiro, se waxa uu ahaa natiijo safar dheer oo ku dhisnaa dulqaad iyo adkaysi, maadaama ciyaartooy badan ay ku soo barbaareen akadeemiye heer sare ah. Balse jidka Omedi uu u soo maray inuu soo gaaro koobka qaramada qaaradda Afrika waxa uu ahaa fasallo waxbarasho iyo xarumo xabsi, isagoo isku dheelitirayay mas'uuliyad nololeed iyo inuu rumaysnaa in fursaddiisu mar uun imaan doonto. Isagoo 31 jir ah ayuu xaqiijiyey qayb ka mid ah riyooyinkiisa, taasoo caddaynaysa in mar kasta aad gaari karta riyadaada, xitaa haddii ay dib u dhacdo. Xiddiggan oo caan ka noqday qaaradda Afrika ayaa sanadkii 2024 ku guulaystay abaalmarinta goolkii ugu fiicnaa sanadka. Jidkii uu soo qaaday Omedi oo ka soo bilowday buugaagta kalkaaliyanimada iyo albaabada xabsiga waxa uu si lama filaan ah ugu soo dhammaaday kubadda cagta, isagoo ka iftiimaya koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Morocco.